fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saaxiibayaal meel waliba oo aad maanta caalamka ka joogtaan. Ku soo dhawaada maanta iyo cayaarihii qodobo badan baa noo socda ku saabsan cayaaraha. Waa maalinimo sabtiya, akhbaaraadkii ku saabsana cayaaraha aanu soo qaadan doono maanta cayaaraha dhacaya talyaaniga oo aad u xiisa badan, iyo waliba ciyaaraha playoffka ee championshipka England iyo maanta la ciyaarayo, wararka kale ee isugu ciyaartooga, warbixinno kale aad u xiisa badan oo ku saabsan kooxdaadu baan soo qaadan doonaa, iyo Premier League oo maalin qura ay ka harsan tahay maalinta kala baxa ee horyaalku dhinac u mari doono. Ninki kulub aha wuxuu leeyahay yaa kambaagi aan ku sameeyay kooxda Barcelona ayaa igaga muhiimsan xataa koobka Premier League aad sheegaysaan. Arrinkaas waa iska yar baashaalayaayo yaa wali waxaanu soo qaadan doonaa howlgalka Barcelona ee Antoine Griezmann iyo howlgal cajiib oo Barca ku doonayso xagaga dambe inay wax iskaga bedesho, maadaama kooxdu ay noqotay kooxda laga yaaban yahay oo xaalkoodu xun yahay. City oo u soo noqday De Bruyne, iyo warar kale ku saabsan ciyaaraha Premier League iyo horyaalada kale ee qaaradda Yurub ayaanu soo qaadan doonaa maanta. Xilli Pogba wakiilkiisa la ganaaxay, taas waxay ka dhigan tahay Pogba inaanu Manchester meel ugu socon, iyo qodobo kale waanu soo qaadan doonaa Hazard ku jiro bal warkii oo faahfaahsan. Maanta waxaa lagu wadaa in la ciyaaro qaar ka mid ah horyaalada waaweyn ee wadamada Yurub, laakiin Talyaanigu ayaa maanta la ciyaari doonaa. Ingiriisku wixiisu beriya la soo afjarayaa, Isbaynku beri buu isaguna ciyaari doonaa, laakiin weli soo afjaridu waxba ka dhiman. Laakiin Talyaanigu caawa waxaa jiri doona ciyaar adag oo u dhexeysa kooxaha Milan iyo Fiorentina. Milan sanadkan waxay isu daysay inay kusoo noqoto ciyaaraha Champions League, laakiin booskeeda waxaa ku dhagan nimanka la yiraahdo yaryarka Atalanta. Atalanta la kari laayaaba yaa Atalanta nimanka yaryara ayaa meel la saari laayo booska afraad kaga jira Milan. Atlanta waxay haysataa 62 dhibcood, walxdii 2 dhibcood bay haysataa, iyo Milan waxay haysataa 19 dhibcood. Marka Milan iyo Fiorentino ayaa Fiorentinaba ciyaaraya caawa saacadu markay tahay 9:00 PM. Milan waxay u baahan tahay inay maanta badiso, Atlantana lagu dhago. Atlanta ciyaaraha u dhibnaan doona waxayna ka mid ah kooxda Juventus, laakiin wiilasha Atlanta aan arkay waxay sanadka dambe rabaan inay kasoo qayb galaan ciyaaraha Champions League. Championship ka playoff-kiisu isaguna maanta waa la ciyaarayaa. Kolbo wax badan lama hayo, kolbo waa lagu ciyaamadan karayaa, waan malaynayaa. Aston Villa iyo West Brom ayaa maanta ciyaaraya playoff-ka championship-ka. Waa Aston Villa iyo West Brom Albion waxay ciyaartu soo geli doontaa labada doornimo iyo Barca, halka sidoo kale todobada fiidnimo Yurub ay soo geli doonaan ciyaar aad u qatar badan oo u dhexeysa Derby County iyo Leeds United. Weeyaanu Derby iyo Leeds baa ciyaaraya todobada iyo Rubio. Marka xilligan la gaaro, ciyaaraha England gabagaba ayin ama ay dhamaadaan, waxa aad loo jecel yahay daawashada ciyaaraha championship oo ciyaaruhu playoff ay gaarayaan oo aad u qatar badan oo midkii guuleysta uu muhiim u yahayba ciyaaraha ka. Bal wararkii ugu waaweynaa maanta ciyaaruhu baanu eegi doonaayo. Ninkii hasad ahaa ilaa hadda Chelsea waa baryayaan, waxay ka tuugayaan inuu heshiis cusub siixo. Xali qosol baa ka dhacay markii xafladda ay socotay kooxda Chelsea. Xafladda sanadlaha kooxda Chelsea markay socotay baa xiriirihii barnaamijka wuxuu hasad weydiiyey inuu heshiis siixiyaaqay. Wuxuu ku yiri, war hasadow, warniyo maad kooran taragti noo siixid haddaanu Chelsea nahay. Markaas haddii qosol wuxuu yiri, warmay qalinka, qalinkii may, yacni waxay taa muujinaysaa Hazard ninka la yiraahdo sida qof walba Chelsea jooga, madaxdu ha noqdo ama majahuba ha noqdo, u rabo in Hazard uu kooxdu joogo. Laakiin Hazardku waa nin socda, ninkan ishiisa laga arkayaayo waa nin meel u socdo sanadkan madridaysan. Ninkan waa Real madridaysan yahay, inuu madridada laga yaabaa. Markii xalay xafladda socotay, dadku dhan wada qosleeno, war Hazardow miyaad noogu cimaamada ishiisa noo sixiday bay ku yiri falanqe. Ninkii barnaamijku daadiinay wuxuu yiri, war Hazardow maad noo cimaamadid oo heshiisku kooxda Chelsea aad saxiixdid. Markaas wuxuu ku yiri, warmay qalinkiina. Yacni taa waxay ka dhigan tahay ninkan wax xaalkiisa uma fiicna. Laakiin Luis ayaa heshiis cusub saxiixay oo heshiis 2021 u saxiixay kooxda tanu. Warar kalena waxay sheegayaan Barcelona ciyaartoogooda u ciyaari jiray hadda Griezmann ka ciyaara, Andre Gomes inuu qarka u saaran yahay inuu wareego Tottenham, oo Barca waxay aqbali rabtay ku dhowday inay aqbasho lacago 30 milyan oo ninkan Tottenham ugu wareegayo. Marka Gomes inuu Tottenham ku biro ayaa aad loogu badinayaa. Warar kale ugu muhiimsan ee maanta ciyaaraha iyana waxaa ka mid ah Matia Delight, waa ninka hadda aadka loo doondoonayo ee u ciyaara kooxda kubadda cagta Ajax. Ma ogtahay hadda koor Manchester ayuu ku biiri gaaray United, laakiin waxaa jirtay sabab la yaab leh oo qariib ah oo Manchester ciyaaryahanka isaga diiday. Delightku hadda la doondoonayo ee Yurub dhan ay wada dilaayeynayso ee aadka u rabto Manchester sanadkii hore way heli kartay inay qaadato, laakiin waxaa la ogaaday hadda sabab yaab leh oo qariib ah inay isaga diiday Manchester ninka kan ay ku qaadato.
waxay ku diidan wax kala ma ahan waxay siraadeen wiilkan sidii aabi iyo kale armuba shulux u noqdaa yaani buta u noqdaa yaani uu calu ka noqdaa yaani uu culays weynaada sabay ku diideen marka waxa la ogaaday Manchester United dilayd xagaaga horba ay qaadan kartay oo ay ku heshay fursad ay ku qaadan karto laakiin Rodriguez madaxday u direen Holland waxay ninkan ka baqeen dilayd ah inuu isna u buurnaado sidii aabi iyo kale yaani culu ka u noqdo yaani ordi karin u noqdo yaani hilib uu fuulo jirkiisa marka sababtaas bay isaga diideen wiilka 19 jirka ah maanta oo ah difaaca Yurub oo dhan ay wada doonayso Manchester United wuxuu ku diiday Arwilku aabiis baan nin buuran ah asawna sida aabi iyo kale ama u buurtaa bay ku diideen Manchester xagaaga hore waxa kale oo iyana maanta ugu waaweyn akhbaaraadka sportiga iyo kale ibsigu ugu badnaan doonee Arsenal iyo Chelsea iyo Tottenham iyo Manchester United waxay aad ugu tartami doonaan la wareegida ciyaartooga Harry Maguire oo u ciyaara Leicester waxaana kan uu qiimeeyay lacag dhan 60 milyan todobaadkan ayuu yahay kulankii ugu dambeeyay uu Leicester u ciyaari doono waxaan lagu wadaa Maguire inuu isaga tago kooxda Leicester sadaba sida daraadid kooxaha waaweyn Tottenham iyo Arsenal iyo Chelsea iyo United baan aad u doonaya ninka 60 milyan ka ku qiimeysan ee Harry dhan kalena Jose Mourinho waxa soo martay baa leeyahay fursad ugu biiri karo kooxda kubadda cagta Juventus laakiin warkaas waxa beenisay Juventus oo gabi ahaanba meesha ka saartay warar ayaa sheegayay Mourinho inuu noqon doono bedelka Massimiliano Allegri oo ku fashilmay sanadkan sidii Juventus ta la soo xoojay oo Ronaldo waxa taa 100 milyan lagu keensatay haddana ay ugu guuleysan kari waayeen ciyaaraha dhagaweynaha Yurub oo ay Juventus ay ku guuleysan muddo tan iyo 1996 waxa jiray marka warku aadan Allegri in lagu bedelayo Mourinho laakiin warkaas Juventus waa beenisay waxaanay cadeeyeen in Mourinho aanu marnaba soo gali karin kooxdan Juventus ah maana aha badooqa ninka Juventus ma doonaysa badooqa Mourinho iyo madaxda Juventus isma bal hanba yaani ninkan dooqa madaxda Juventus ma ahan hadii ay toobar qaadanayaan maybe laga yaabo Pochettino iyo toobarayaal kale laakiin Mourinho way diidayaan Mourinho ayaa markii ugu dambeeyay garoonka Juventus uu tagay wuxuu kiciyay taageerayaasha ajusta oo uu dhagaha ka furaystay markii Manchester ay la ciyaarayeen Champions League xilli ciyaareedkan marka marnaba nama soo gali leeyahay Mourinho waanay beeniyeen Juventus inay soo qaadanayaan Master Special One waxa kale oo ugu muhiimsan maanta ciyaaraha sanad ciyaareedkan Premier League waa sanad aad u xiiso badan Premier League sanadkan xiisuhu badnaana waxa uu yahay Premier League ugu shidnaa muddo Ingiriiska laga arko waxa ku tartamaya laba kooxood oo awood weyn waana City iyo Liverpool haddaba waxa leeyahay xilli ciyaareedkan oo bari la soo gabagabeyn doono hadda waxa leeyahay Ingiriiska UK waxa dadka inta ugu badan ay daawadeen sanadkan tartanka u dhaxay Premier League labadan kooxood ee City iyo Liverpool waxa la leeyahay ku dhawaad bulshada ku nool wadanka Ingiriiska boqolkiiba 70 inta badan sanadkan waxay waqtigooda ku beeleen yaani ay waqtigooda siiyeen daawashada ciyaaraha Premier League maxay leeyahay sanadkan waa sanad Liverpool ay doonaysaa inay kaarto ka baxdo Man City ay doonaysaa inay taariikh 10 sano aanu dhicin ay sameeyso marka waxa la leeyahay shacabka England waa sanadka waxa ugu daawashada shada badnaa ay ahayd waxay ahayd Premier League yaani marka la fiiriyo dadka England maxay ugu daawasho badiyeen sanadkan entertainment ayaa jira filim la daawada jirto wararka dalka ayaa jira waxyaabo badan baa jira laakiin wax ugu badnaa ee shacabka UK ay daawashadu ku bixiin sanadkan wax weeyaan daawashada ciyaaraha Ingiriiska sanadkan aadka u qatarta badnaa bari ayaana la filaya in maalinta ugu dambeysa Premier League ay dhacdo sheekooyin riwaayado aad u qurux badan oo cajiib ah ka dhici kara masraxyada waaweyn ay ku kala ciyaarayaan Anfield oo Liverpool ku ciyaari doonto iyo kan Brighton ee Manchester City ku wajihi doonto ninka Klopp la yiraahdana walaalta ninka Klopp horta waxaan maqli jiray waa u gaartay ninkaas waa u gaartay bal waa u gaartay aan maqli jiray ninka Klopp la yiraahdo inuu iska faano waa u gaartay asagu dadka warowga waa warwaagama asaga xilci soo u faanayo warkiisu wax weeyaan faankiisu ma ku laabaya xataa warkiisu waa cad yahay hadda muxuu leeyahay ma taqana Man City lagu xumeyna firi jahada Man City lagu xumeyna macna asagu ka hadlaya bariyo Premier League oo ay ciyaarayaan kooxaha waaweyn England ay soo afjari doonaan horyaalka lana ogaan doona cidda horyaalku qaadi doonto walow City waa cadahay ayuu hadda Klopp wuxuu iska soo jaraya uu leeyahay guushii weyneed ee comeback aan ka gaaray kooxda Barcelona ayaa igaga muhiimsan Premier League aad sheegaysaan waaw warkan waa wax kale yaqay maxaa la sameynayaa he Klopp war Klopp afka baan ka xireynaa he ana waxaan la yaabay jir dad waxa jir afka baan ka goynaa dhig jiray jir Ronaldo kale Cristiano markuu hadlayo afka ma laga goynayaan dhig jiray iyo Mourinho oo kale ninkan Klopp afka ma laga goynayaa he tuuka muu caay wad aragteen Messi tuu ku dhiga waa la arkay sanad ciyaareedkan ninkan waa gamaya gantaal afkiisa balaaya ka baxaysa ninkan waa gamaya warka hadda wuxuu taagan yahay ma taqaana wixii kan baaqi aan ku sameeyay Barcelona ayay iga miimsan buulay sanadkan inaan xataa koob ku guuleysto yaani koobku kala jeedo Premier League xitaa hadaan labaad ku dhameystay xana xataa hadaan labaad ku dhameystay uu leeyahay wali waxaan ahay mid guuleystay waraana waxaan ay u leeyahay gaaladii waaweyneed ee Barcelona ninkii dhulka la soo galay baan ahay oo kan baa ku sameeyay kala jeeda yaani waaweynkii dhama man dhulka la soo galay uu leeyahay ninkii la yiraahdo Master Klopp mar Klopp wuxuu aaminsan yahay uu leeyahay
inaan kamba gaas weyn ku sameeyay Barcelon ay iga miimsan u leeyahay biladahay Man City oo ordayso Premier League wax ka nin laga badiyay kolbo xunba cuska way Soomaalidu dhigi jireen kolbaasi afeefanaya wuxuu leeyahay hadii xataa laga qaado wuxuu leeyahay anagu comeback baanu sameynayo Barcelona di dhamayd baanu meel saarnay kolbo markuu wuxuu idin leeyahay Man City hadad qaataan xataa Premier League hadad xitaa naga qaadaan Premier League still anagu still annagu waxaan ahay kuwa guuleystay xilli ciyaareedkan maadaama aan ahay kuwa ka guuleystay Barcelona maana wuxuu ku qiimeeyay guushii ay comeback ee Barcelona ay ka qaateen wuxuu ku qiimeeyay in ka fiican tahay hata koob sanadkan lagu guuleysto wariyaha balaayaha isku saasan koob la aan macquul ma aha marada ka dhacaysa yaa joog in dad bal afka wax ku tirtirnaysi balaayadiisa kugu soo kor noqon joog kolobo koob la aan ciimad ma lahayaa qayaab ku ciimadi karaba gantaalka kugu bilowdo kugu dhamaanaya un barro buu kugu dhaqan doona Henrik Mkhitaryan shalay waxa soo baxay warashiga inaan u ciyaari kareen finalka Europe League oo ay ciyaarayaan kooxaha Chelsea iyo kooxda Arsenal. Finalka sanadkan waxa lagu ciyaari doonaa Azerbaijan baa lagu ciyaarayaayo. Wadanka Azerbaijanna wuxuu dagaal xoogan kala dhaxeeyay wadanka ninkan ka soo jeeday Armenia. Marka waxa leeyahay finalku ka dhici doona Baku waxa la warinayay shalay inaan u ciyaari doonin Mkhitaryan. Laakiin hadda waxa soo jawaabay wasiirka arrimaha dibadda ee Azerbaijan wuxuuna cadeeyay inuu ciyaari karo Mkhitaryan ciyaarta finalka oo nabadgelyo lagu siin doono Azerbaijan ciyaartii sanadkan Arsenal ku soo ciyaartay Azerbaijan ciyaaraha Europe League maanu ciyaarin Mkhitaryan waxaan laga baqay dadka Azerbaijanisku culad kala dhaxeysa wadankiisa Armenia in ninkan uu dagaal ku qaadan ay waxyeelo gaarsiiyaan laakiin hadda wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Azerbaijan oo finalka sanadkan lagu ciyaari doono Europe League ayaa hadlay waxaanu cadeeyay inuu ciyaari karo Mkhitaryan kulanka ee weyn shalay waxa la isdhahay inuu ciyaari karin ba ninka liraado Pep Guardiola wuxuu leeyahay bari hawshiin aan qabsano laakiin Pep Guardiola wuxuu ka digayaa baryahan Bayern inuu halaabay anigu waa ku sheegay baryahan howlay cajiib ah soconaya howl cajiib ah soconaya baryahan ka maldaarigna calaabuhu la weeyaan jiray hadda waa nacaalabuugyaalow maraya yani waxyaabo la yaab la dhacaya waad aragtay kambani uu gool iska dhaliyo ninaan gool looga filin ba darba iska galada kambaniga madax looga fili jiray darba iska kiciyaabeen dhawid laga yaabay balse wixii ku dhahay waad aragteen ood aragteen wiilashii ayaa kiseysku ahaa baryahan balaayadu waa socotaa xataa jersey meel darana laga soo celiyay mooyaan Europe League xataa ayagu xataa darba jaba lagu laadi gaaray ilma fiigfiiga yar goorad uga mooyaan nimankan la yiraahdo Frankfurt mooyaan jersey xataa waa bixi rabtay waa laga reebir gaaray marka sanadkan howluhu waa culus in baryahan hawshu waa adkaatay cabsidu waa badanta ilma ma jiraan baryahan banooniga waa ka daray baryahan ninkana badina markaas leeda kanba badinaya Guardiola wuxuu leeyahay bari wax kasta ayaa dhici kara bari wax kasta ayaa dhici kara waxa uu wax kasta ay ku dhici karaan buu qalad anaga naga yimaada ayuu Premier League aan ku way karnaa bari qalad iyagu ka yimaada Brighton ayuu Premier League ayaan ku heli karnaa kolbana wuxuu leeyahay Guardiola waa inaan bari diirada saarna ciyaartina oo aanan ka fikirin buu leeyahay Liverpool yaani haddana anagu badino soo koob imaan qaadin ha yaani waxa la weydiiyay hadii bari ay ka fikiri doonaan natiijada Liverpool moogtaa maalintii ku dambeysay ciyaaraha Premier League waa la isdagaysta adoo ciyaartan daawanayabaad ciyaaraha kale haddii guriga ka daawanaysa remote ka aad geysanaysa ama live ka radio aad ka daawan ka dhageysanaysa ama social media kala soconaysa ciyaaraha meelay kala marayaan wuxuu yiri anagu bari kuma qasbani buu leeyahay ina natiijada Liverpool aan la socono kuma qasbani buu leeyahay hadaan hawsheena qabsano soo Premier League maan qaadin ha baa lagu yiri ee hawsheena qabsana wuxuu aan kama fikiri doono Liverpool ama ha badiso misiyan u badin wuxuu yiri anagu bari waxaan xooga saari doonaan ciyaarteena yaani wuxuu taa ka dhigantaa macnaha anagu isku wali doono walwal iskuma gelin doono Liverpool ciyaarteeda maxay maraysa akhbaaraadka kale ee ugu muhiimsanayna maanta ciyaaraha waxaa ka mid ah ciyaarihana badan oo Pogba iyo Delight iyo Balotelli ku jiro ayaan xilli ciyaareedkan suuq khaliifsiga ciyaartooga lagu qaadan karin sababo ku aadan wakiilki ninka ka oo wakiilka ciyaartooga ka ee Mino Raiola oo ah wakiil weyn oo la wada garanayo ayaa suuq laga garahay xiriirka Talyaaniga waa ka ganaaxay gudaha waddanka Talyaaniga FIFA ayaana gabi ahaan ku dartay inaanu dibadda oo dhan bay gudaha dalka Talyaanigu iyo dibadda uu ka ganaaxan yahay muddo 3 bilood ah ninkan suuqa ciyaartooga ma gali doono ciyaartoogiisana ma kala wareejin doono taas waxay farxad gelinaysaa kooxda Manchester United oo ka baqaysay Pogba inuu ka tago hadda waxay warar ku leeyihiin ganaaxa lagu riday 3 bil Raiola waa wakiil ka mid ah wakiilada ugu caansan kubadda cagta waxay ka dhigaysaa inaanu ciyaarihana badan ka tagi doonin kooxooda waxaa ka mid ah Donnarumma oo Milan saa wakiil u ah Delight oo Ajax asaga wakiil u ah Manolas asaga wakiil u ah Tati asaa wakiil waa Matuidi asaa wakiil waa Pogba Verratti Mkhitaryan Balotelli Kane Kluivert waxaasna asaa wakiil waa hadda waxa laga yaabaa ciyaartoogaas inaanu la qaadin doonin saddex bilood ay soo aadan warkan aad buu ugu farxsantahay Manchester oo maxay leey Real Madrid baa ninkan u rabtay illa heshiiskan ma dhici doono maxay ila heshiiska ninki kala furdaamin lahaaba suuqa ku jiri lahaaba saddex bil suuq waa laga ganaaxay
زاري وحو تقالي دونا تاريخ وين هادي او تشلسي كوبكا كانو لغادو كولبا زاري هادا اسون لغادين حتى او غاري فاينال وحالا يهي زاري وحو نغونا يا معانكي او غوهوريي او آنان اهي نتكو ملغارا او تشلسي غارسيا فاينال كا ترتنكا يوروب تسالة هان تاني مركو حيل كان كوحدة جلسي لوريغي مستر رومان أبرومفيج ونرلو شيانا ساري وحو نغونا يا معالنكي اوغو هوريي وياه أبرومفيج جلسي توبر لوغا ديغا او آنان اهي ميد جوك تا او كوحدو غارسيا فينال يعني وحال لوغي هاي توبر ياشي اوغو دنبيي جلسي فينال لغارا وحي اهايين kuwa kumelgaar kooxda lagu sii dhaway habka kumelgaarka ay kooxda ku hayeen sida dimataayo jamliga uu qaaday benetes iyo nikil orange iyo from grant waxa lay ku wasna final way wada gaarin laakiin maanu heen macallimiinta rasmiga ee kooxda waxa si kooxda lagu dhibay si kumelgaar baa lagu dhibayo wayna isaga toostay laakiin waayaha abramovich markuu kooxdan la wareegay zari wuxuu noqonayaa macallinkii ugu horeey oo aan ahayn kumelgaar oo chelsea kooxda garcia final yaani macallinka sida joogta ah oo final garcia uu noqonayaayo tartamada yurub ah dan kalana war fiican baa u soo baxay Manchester City iyadoo maalinta bari ay tahay maalinta ugu dambeysa ciyaaraha Premier League ayaa De Bruyne waxa la rajaynayaa inuu ciyaari karo bariba hadaan uu bari ciyaarina FA Cup way cadayn uu ciyaari doono Pep Guardiola oo shalay ka hadlayay arimaha ciyaartooda Kevin De Bruyne wuxuu cadeeyay De Bruyne in uu toobarnay labadii maalmood ee la soo dhaafay waxaana uu cadeeyay inuu macquul ay tahay inuu maalinta toddobaadkan uu ciyaaro kulanka Premier League waanu arki doonaa wiil maanta oo sabtida baan xaalkiisa ugaan doonaa marka De Bruyne waa soo laabtay laakiin Fernandi ayaanu soo laaban De Bruyne tababarku caad ugu qayb qaadanaya De Bruyne had bari horta kaad ku soo gali doona sida loo maleeynaayo ama buu ciyaari karaya laakiin kulanka FA Cup ka inuu ciyaari karo waa wax iska caad marka Kevin waa soo laabtayo Kevin is back shan gool buu dhaliyay shan uu caawiyay xil ciyaareedkan Premier League wana asagu inta badan aanu ciyaarin miyad garanaysa wiilka markuu caloosha ku jiri jiray hooyadii haraantin jiray oo waa Lucas Moura Moura wallahi waa naciiba waa ninka toddobaadkan difaaciyadii kooxda kubadda cagta Ajax wada maray miyad aragtay goolkii wad uu Moura dhalay war gambis gaagaab uu ku maray iyagoo dhanba dhab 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 inta wada siiyo ka dhalay miyad ogtahay Moura hooyadiisina ogeyd wiilkeedu noqonaya ciyaariyahan iyo laacib hooyadiis oo hal isdoodka wixii tiri wiilkeega waan ogaabay tiri markaa caloosha ku hayay inuu ciyaariyahan laacib noqonayo sababtu wixii tiri markaan calooshay uu ku haybay tiri halo calooshay iga soo haraantii jiray yaani uurka caloosha markaan uurkiisa aan laha haraantii uu meesha ka soo gami jiray tiri waan dareemay tiri markaan uu ciyaariyahan noqonayo wiilkayga Mauro ilaa hadda waan iska ooyay markaan aan daawado goolashii saddexda aan ka dhaliyay leeyahay kooxda kubadda cagta Ajax habeen qas bay hadbiru ilaa hadda markaan daawado waan iska ooyay uu leeyahay ogow Mauro marka waan in habartiis calooshisa lagu soo celi waayo hooyadii calooshisa ku soo celi weeyday marka ma waxaad rabtaan fagaarahaas weynad ku celisaan Mauro ma celin kartid Mauro waa magic Mauro ساحر مورو ساحر ويان مورو وانا حدق تضبط كاسبوع عشان يليقو مركا مورو وحال لقول لي هاي وانين علاش هو يدي يكسر عليس علوي سويان مركا سوا حد رتين دو يدك علسان علاش يابل لقوه هاي وياي هو يدي وحي تري إن ويلك يعيار نقنا وحن كدر يا مي علاش ويجسوا هرانتي جري تري مركا أوركي سوتي أوركي سان لها Barcelona qorshe yaab leh way wadaa iyo san ciyaareedkan si ay dib isugu soo dhisto waxay rabaan inay waxa leeyahay inay dib u soo celiyaan horta Xavi qorshoodu uu qayb ka yahay oo ay ku bedelaan Valverde oo Xavi laga dhigo macallinka kooxda inay xagaagaan wax iska iibiyaan si ciyaariyahan fiican ay u soo iibsadaan halka sidoo kale ay rabaan inay xaliyaan Coutinho walibana waxay rabaan inay howlgal aan caadi ahayn ku soo xirgeliyaan Master Antoine Griezmann waa Barcelona howlgalka ay doonayso ninka Zari ahana waa ka shakisan yahay hadii uu Hazard ku qanci karo hadii jersey qaad Europe League inuu sii joogi doono hadii kale wuxuu yiri inaan Champions League sanad dambe aan xaqiijinaan ka qayb gali doono inaan final ciyaar inuu Hazard uma maleeyo inuu leeyahay inuu la sii joogi doono xataa wuu shakisan yahay Arturo Vidalna waxa uu bartiisa ku soo qoray arin xasaasi ah kadib markii kooxdiisu marada laga riday wuxuu leeyahay ismaan u dhiibi doono ku soo qoray bartiisa waa ninkii ku faan Liverpool waan reebayna laakiin hadda wuxuu leeyahay wali isma dhiibi doono waxaanu nahay Barca ciyaartoogu Barcelona oo Messi u horeeyay tababarka way dib ugu soo noqdeen toddobaadkan waxaan isu diyaarinayaan ciyaarta horyaalka ay ciyaari doonaan kadib guuldaradii weyneed ee ceebta lahayd Messi ayaa hoggaaminaya tababarka toddobaadka Suarez waa dhaawacay Simeone wuxuu leeyahay kama cabsanaayo in Griezmann uu naga tagi doono marka la barsho Griezmann bay soo dalbanayaan laakiin ninka liraado Simeone wuxuu ku kalsoon yahay Griezmann uu sii joogi doono